halka waxa ka dhacday kala xigmi kala xigka mootadii baraka tuuray oo warantay dadkii xagga ka yimideen gaadiid kala bacdaa oo tayadii dadka lagu xiray laakiin gaadiidka waa la xiray hay marka gaadiidka lambar cadaha wata maxaad wajeedaa lambar cad waa maxay lambar cad waa lambarka Soomaaliya marka guud ahaan gaadiidkii watay lambarka Somaliland ee kasoo geliyay xagga Ethiopia waxay ku xidhan yihiin xadka Somaliland iyo Ethiopia sidaas ma xadka Somaliland iyo Ethiopia ku xidhan xadka ciidamada iyo booliska yaalin halkaas ay ku sugan yihiin marka maxaa imika ilaa hadda aad u maleynaysaan sababta arrinkaasi keentay sababta arrinkaasi keentay waxa weeye ciidamada hordhooyadu waa ciidamo waajibaadkooda la faray qabsanaya haye waajibaadkaasna waa jiwaan la furay oo iyagu ay xaq u leeyihiin oo amarkaasiyala ay yihiin weyihiin arrinkaasi dowlad dhexana kama iman dowlad kanilkana kama iman wuxuu ka yimi degmada gaashaabo la yidhaahdo oo meeshan bariga gaashaabo la yidhahdo ay ka tirsan tahay arrinka waxaa ka dambeeya maamulka gaashaamo qudoomiyaha gaashaamo kow iyo wixii la halmaale ama uu dee la tashamo waa tahay muddada imika xadku xidhan yahay ama isu socodku istaagay waa imisa gaashaamo joogtay ayuunbuu fariintii faray gaashaamo bari u fariina iyo wuxuu caygelina midna umuu soo dirin meel uu xukumala kamuu dhigin meel wax lolahna kamuu dhigin saacaddii oo xilligii loo qabtayna markay dhammaatay gawaataa dhinac kasta ka orantay ee ciidamadii amarka la furay ay ka oreen marka waa mise cishe imika intay socodku xidhay waa muddo shan cashaa imika ayaa socodkaas xidhan yahay maatadayna jiiftaa labada dhinacba degmada laba reer baa ka dhexaysa gaashaamo bari iyo gaashaamo galbeed baa loodhan jiray wax gaashaamo bari oo ay degmadaasi maanta waxay ku qabtaa ma jirto wixii soo galana dhexdeeda lagu kala goostaa wax horumara ama caafimaad ama yacni wixii degmadaa soo gala iyagu waa waxa weeye gadoomihii gaashaamona waan wada hadlay haye waxaana igu jawaabay waxaana qancay uu igu jawaabay waanigii ka dhex sheegay buu gaashaabo ama mise maantiidii gaashaabo barin hadda sata reer kuma eegen gaashaabe waxa weeye abaabuurta marka lasoo furo inuu dadka wacyigeliyo oo gabadagabad ay u maro ama tuulotuulo u maro ayuu xaq u lahaa guddoomiyuhu marka waxa weeye saamigii gaashaabo bari waxa allaale wax ay nimankaasi ay ka ogolaadeen ama ay ka hayaan ama ay ka daa'imiga ka hayaan ma jirto marka saamigu waxqabadkii iyo wad u jeedaa iyo arrimihii horumarka hadday horumarka iyo hadday xagga mas-uuliyiinta dee shaqada ay tahayba qidow ma joogto gaashaabo bari qidow ma joogto dad magacqiyaadka waa joogaan laakiin dad dadka u adeega ama wixii ka maqan u doona ma aha waxaan ugu baaqayaa gaashaabo bari inaanu ka tirsano degmada gaashaabo oo halalnaana halkii nagu dhaway aan waxla qabsan karno ama wax la qaybsan karo ama aan wax la jeli karo oo aanu qabanno oo ana waxaan warhayaa ilaa codadna ilaa shibilada waa hayaa intaa reerka gaarkii dadeebana warhayaa intaasa waxxidan tahay